بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أرضي دمالك استوعد نقل سعطان إي وقتك استوعد نرى سعطان ومركة لي معنى سلابان حسن ديري عشر ديني English grammar كأها قارهان قيبتيني تنسية ده آلابا وحو إذا كجي ماذا كورس كن كلية دل بروفشنال كوليج أي كتالة مقالة ده هرقيسة هدي أبجع عشها إنا grammar كجود أهام براتو كلية دل بروفشنال كوليج وحيكو هيسا كورسكي جرامركا أها أورد مايستيران إسلامركا أنا فيديو يديسي يبوغاك تيسي أوي وادا سعودان قيمة جبان أيادكو إبسان كرتا لسو حرير نمبراد شاشادة كاغا موضا سيدو كلا أرداد جعل برشادة لوقادة إنجليشكا كلية دل بروفشنال كولج وحي قادنيسا كلاس عصوب سبجرة بلو يدحدحات أدو كو بران كرهاب أونلاين أح adoo gurigaaga jooga ama ku baran kara hab offline inaad haadirto kulliyada kulliyadana waxa kuugu diyaar ah oo xisada English ku siin doono aniga oo ah macallin Salaaban Xasan Deeri okay English grammar tenses key numerine waxaan marayna lesson 10 darsigeena 19aad waxaan ku soo guda jirnay past continuous ama past progressive tenses key muujinay wax soconay waqti la soo dhaafay waa part 2 qaybtiisii labaad hore waxaan soo baranay past continuous tense wuxuu yahay iyo qaacidada la isticmaalayo marka la rabo in la sameeyo maanta formiska ama qaababka uu yeelan karo ayaan ka hadlayaa waxaan ku bilaabayaa affirmative form qaabka weedha ah ee aan diidmadana ahayn su'aashana aan ahayn marka la sameeynaayo waxa loo yaqaan affirmative form qaabka weedha ah formuladan ayaad adeegsanaysaa oo ah inaad marka hore keento subject wixii falka sameeynaayay haddu was qaata wasaad ku dari haddu weer qaatana weer ayaad ku dari dabadeed waxaad keenin main verb ficilkii ayaad keenin meesha ficilka adigoo ku lamaaneynayo ku daray ing ing kadib ayaad keenaysa object hadii jumladu ay object leedahay hadii aanay lahayna looma baahna tusaale I anigu was waxaan ahaa cooking mid karinaya food cunto yesterday shalay tole last week isbuuci la soo dhaafay shalay cuntaan karinayay okay I was cooking food anigu cuntaan karinayay ficilku wuxuu muujinayaa wax soconaya oo la soo dhaafay maxaan isticmaalay subjectiga I maxuu qaatay was cook waa maxay waa main verbki maxaan ku daray ing objectiguna waa maxay waa food I was cooking food cuntaan karinayay he was driving isagu wuxuu kaxeynayay a car gaari yesterday shalay tole iyadana subjectigu waa kee waa he muxuu qaatay was eragu main verbku waa drive ing aan ku daray waxay noqotay driving a car-na waa objectigii she was cooking iyadu waxay karinaysay food cunto she-du waa maxay waa subject was ayay qaadatay cook waa main verbki ing-na waa ku daray waxay noqotay cooking food-na waa maxay waa objectivity it was catching it bisadu ama eeygu xayawaan uu qaado it was catching wuxuu qabanayay raad jiir jiir bay qabanaysay bisadu it was catching a rat bisadu jiir bay qabanaysay it waa maxay waa subjectivity was ayay qaadatay catch waa main verbki ficilka asal ahaan siduu ku dhashay ing-na waa ku daray catching raadna maxay noqotay waa objectivity oo ah wuxuu falka ku dhacayay you were playing adigu waxaad ciyaaraysay football kubadda cagta you waa subjectigi were-na waa were qaadanaysa you markii la dhaho iyadu were qaadanaysa play waa main verbki ing aan ku daray maxay noqotay playing football-na waa maxay waa objectigi we were eating innagu waxaynu cunaynay food cunto we waa maxay waa subjectigi where ayay qaadatay eat waa main verbki ing-na waa ku daray eating food cuntana waan cunayay okay waqtigaad rabtana ka dhig they were making iyagu waxay sameynayeen practice practice bay sameynayeen yesterday shalay tole they waa subjectigi where-na waa main verbki make my where waa auxiliary verbki lagu garto ficilkan inuu yahay past continuous tense make waa main verbki ing-na waa ku daray waxay noqotay making practice waa maxay waa object marka they were making practice iyagu practice bay sameynayeen last week isbuuci la soo dhaafay marka meesha maxaa nooga muuqda I he she it waxay qaadanayaan was you we they maxay qaadanayaan where ayay qaadanayaan bal casharka qaybtiisa kale aanu gudubno
اوكي هذا هو نقلنا negative form مركا لرابا ديدما إلا سمايا negative form كابكا ديدما داح وحكليو كسو بيريا not واسطة يا ويرتا أمبا وحكا ديدمارا يا not سي مركاس أي جملة داسي ديدمو ونقطة تصالة I was not cooking food أنا قم أنا كرينين أنتو يسترداي شالي طالة last week إسبوع إلا صور دافاي He was not driving a car. Isagu gaari ma uusan kaxeynin. She was not cooking food. Iyadu cunta ma aanay karinayn. It was not catching a rat. Bisadu jiir ma aanay qabanayn. You were not playing football. Adigu kubada cagta maadan ciyaarayn. We were not eating food. إنّكو عُنْتُو مَيْنَانْ عُنَيْنْ They were not making practice إيّاغو ما آنَي سَمَيْنِينْ practice مركم حادا عاي subject was you were دبادايدا لغو درايا not main verb فعل كأسال أحان سيدو كو يميد هالكم وحا إيقام مقان ing ing دي ing plus object main verb كم حال لغو درايا ing ايا لغو درايا subject إياد شيريسا was you were at كينيسا not at كو درايسا مين في الفعل كيات كينيسا ing at كو درايسا then object كيا إمانايا سيداسنا وحاكو إمانايا ديد مدا I was not cooking food أنا قول عمتما كريني He was not driving a car إساقو غاري مكحيني She was not cooking food إيادو عمتما آني كريني It was not catching a rat بسادو جير ماني قبنين إيا وحي لاميدا بل عشر كقيبتا كلا آنو قدبو Okay وحان ربا مركا interrogative form لسامين يسو آش interrogative form waa maxay waa marka su'aasha la sameeyo waxa laga bilaabaya was iyo where mid code plus subject waxa lagu daraya subjectiga markaas plus main verb waxa lagu daraya ficilkii plus ing ficilkana ing ayaa lagu dari plus object dabadeedna wuxuu falka ku dhacay ayaa lagu daraya hadii uu jiro tusaale was I cooking anigu ma waxaan karinayay food cunto علامة السؤال مجددا Was I cooking food? أنيغو ما عنتان كريني Was he driving a car? إساغو ما غاربو كحيني Was she cooking food? إيادو ما عنتان كريني سي. Was it catching a rat? بسادو ما جير بي قباني سي. Were we playing football? أنيغو ما كوبادا عكتا أيان عياريني Were they making practice? Iyagu ma practice bay ha sameynayeen haye Were you reading a book? Adigu ma book baad akhriyeysay? Waxaad rabtidaad ka dhigi kartaa Were you reading a book? Adigu ma book baad akhriyeysay? Marka waxa laga bilaabi was iyo were midku qaadanayo subjectiga ayaa lagu xijin ficilkii oo ing wataa lagu xijin objectiga ayaa la keenay bal qaybta kale aan u gudubno Okay, haddana waxaan galeynaa qaybteena ugu dambeysay question with negative form. Qaabka loo sameeyo su'aasha iyo diidmada isla socota. Question with negative form. Qaabka loo sameeyo su'aasha iyo diidmada isla socota. Su'aal iyo diidma isla socota marka aad sameeyneysid, was-ta kuwa qaadanaya waxaad ka dhigeysaa wasn't, kuwa were-ta qaadanayna waxaad ka dhigeysaa weren't. Kadib ayaad keenaysaa subject-igii wixii falka sameeyay, kadib ayaad waxaad keenaysaa main verb ficilkii plus ing adigo ing ku daro plus object dabadeedna keenay wuxuu falka ku dhacay hadii uu ba jiro tusaale wasn't I cooking food anigu miyaanan ahayn mid cunto karinayay miyaanan cunto karinayn shalay miyaanan cunto karinayn isbuuci la soo dhaafay miyaanan wasn't he driving a car isagu miyaanu gaari kaxeynayn shalay wasn't he driving a car isagu miyaanu ahayn mid gaari kaxeynayay shalay Waya, wasn't she cooking food? Iyadu miyaanay cunto karinaynin shalay. Waya, wasn't she cooking food? Wasn't it catching a rat? Bisadu miyaanay ahayn mid qabanaysay jiir. Bisadu miyaanay qabanayn jiir shalay toole. Weren't you reading a book? Adigu miyaadan book akhriyaynin shalay. Weren't we playing football? innagu miyaynaan ahayn kuwa ciyaaraya kubadda cagta ama miyaynaan ciyaarayn kubadda cagta shalay toole weren't they making practice iyagu miyaanay sameeyneen practice shalay toole
marka miyaanay wasn't I miyaanan anigu wasn't he miyaanu isagu wasn't she miyaanay iyadu wasn't it miyaanay xayawaankaasu weren't you miyaadan adigu weren't we miyaanay anagu weren't they miyaanay iyagu waa su'aal iyo diidmo iswadata waxaan filayaa darsiga in la fahmay wa macalin salaaban xasan diiri oo idinle inta aynu darsigan darsi lamida ku kulmi doono salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh